Soomaaliya ayaa wajihi karta in laga mamnuuco ciyaaraha caalamiga ah. Xiriirka kubada cagta adduunka ee FIFA ayaa laga yaabaa in uu go'aansado in Soomaaliya laga mamnuuco ciyaaraha caalamiga ah. Arrimahan ayaa loo sababeenaya muran joogto ah oo hareereeyay kubada cagta Soomaaliya iyo sidoo kale faragelin lagu eedeeyay wasiirka dhalinyarada in uu ku hayo arrimaha kubada cagta ee dalka. Faragelinta wasiirku uu ku hayo ciyaaraha waxa ay si cad u jabinaysaa dastuurka FIFA oo sheegaya in dawladda laga saara ciyaaraha, ayuu yiri Xuseen Abubakar oo ah khabiir kubada cagta ah isaga oo la hadlay warbaahinta African Report. Haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato mid fawdo ah sida hadda oo kale oo uu socdo khilaafka SFF, waddanku waxa uu wajihi karaa mamnuucidda FIFA, taasi oo ay u badan tahay in ay hoos u dhigto kobaca kubada cagta ee dalka, ayuu yiri khabiir Abubakar. Xiisadda ka dhex aloolsan xiriirka kubada cagta ee Soomaaliya ayaa soo bilowday sanadkii 2022 kadib shir aan caadi ahayn oo xilliga lagu qaaday gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee xilligaasi Cabdiqani Siciid Carab, kadib markii lagu eedeeyay ku fikir fal awoodeed. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dhawaan Soomaaliya ay ku guuleysatay tartanka 17 jirada ee Bariga Afrika, kaasoo ahaa kii ugu horeeyay ee taariikhda kubada cagta ee dalka loo soo hoyo.